xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka dhagax dhigay dugsi laga hirgelinayo dhulkii laga raray kawaankii hore ee xoolaha lagu qali jiray ee magaalada Burco ee loo yaqaan xiradhiigta goobtan hore oo ahayd kawaanka qaliinka ayaa in badan waxay bulshada degan agagaarka xaafadaasi warwar ka qabeen cidda la sii doono dhulkan hantida guuda saaka waxay dadweynaha ka muuqatay nayaayir iyo inay heleen dugsi ka daboola baahida waxbarasho ee halkaasi ka jirtay xildhibaanadani ka socday golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda Kerra ayaa si wada jir halkaasi uga hadlay iyagoo ugu baaqay qurbo joogta iyo ganacsatada gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadda Xiridhiiga. Waxaanu doonaynaa maanta inaan u dhagax dhigno iskuul halkan waa Xiridhiigtii hore marka hadee beedankeeda leeyahay inta bannaan iyo inta hadee beedankeeda leeyahay ninkaa ganacsadayna Maxamed Diiriye la yidhaahdo la siiyey waxaan rumaysnay inaanu ka iibsanno. Waanu wada hadalay xildhibaanada qayb ka mid ah oo wada hadleen marka iskuul ballaaran oo wanaagsan ayuu noqonaysaa xaafadan iyo xaafadaas loogaba shantayadan xildhibaan 100 kun oo sibira ayaan ku darsanaynaa iskuulkan insha Allah taala waxaanu baaq dheer aan u dureynaa qurbajooga gobolka Togdheer oo in badan arintan aanu ka wada hadalnay in halkan iskuul laga dhiso waad aragtaan maanta waxaanu leenahay inaan iskuulkii dhagax dhignay waad aragtaan ka soo qayb qaata hay'adahana waxaanu baaq u direynaa iyaguna inay wixii awood u yeeshaan ay ka soo qayb qaataan annaga madax dhigayna halkaasi iskuul dugsi dhexay noqonaysaa cidaynaha soo guureen halkan xaafaduna way raashanaysaa iskuulka kale sena cidii jecleyd halkan qurbajoogii jeclaa ee guddida samaystay hadday tahay ganacsatadii gobolka oo runtii yidhi waanu diyaar barnahay annagoo diyaaro annaga lafteeda inaanu mushaarkeega aan ku deeqayno kolleynu mushaarkeega ku deeqayaa saaka waxaanu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe waanu u dhisaynaa xaafadan Xiridhiig waxaa ka jira baahiyo badan xaafaddii way ballaaratay iskuulladii hareeraha ka xigeenay way buuxaan waxaanu doonaynaa ardayda bilaa waxbarashada ah inaanu sameyno fursado inay helaan waqtigooda si aynu barbaarino heer keliya ma aha hay'adaha kane ee iyana waxbarashada ka shaqeeya ay priority-ga ku daraan maadaama ay baahi muhiim ah halka ka muuqato marka waxaan ballan qaadayaa inaan xafiiskayga kula noqdo wixii arrina aan u gudbiyo wixii tala ka soo baxdana bulshada xaafadda laga dhisayo dugsigaasi ayaa iyaguna soo dhaweeyey iyagoo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha iskuulkaasi dhiig waa xaafad ballaaran waxa laala wixii jooga caruur waxba ma bartaan waxaa ka buuxsama iskuulladii aad iyo aad baan tabcaan u lahayn maanta waxaanu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad oo sharaf iyo bogaadin mudan xildhibaanadayadii uga dhisaan iskuul annaguna farxad aad iyo aad u fara badan ayay maanta noo tahay haddaanu nahay xaafaddii annaga xitaa xaafadda haddaanu nahay gacan baanu ku siinaynaa xaafaddayada waxaa noo joogaa guri walba 10 kuray baa jooga gacan baanu ku siinaynaa waanu la dhisaynaa iskuulkaana gacan baanu ku siinaynaa nalooga dhisayo halka waayo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaanadayada iyo dawladda iyadaba aad bay ugu mahadsan yihiin maanta iskuulka Maxamed Mataan Gabalax Maxamed Mooto Aerial TV magaalada Burco.